بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وحن كسو جرني كتابك الأربعون النووية شارحي الشيخ محمد بن صالح العثيمين، وحن كده حجرني حديثك تضبي الطبانات، إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. وحان كده حجرني فإذن كلاقا ذنا يا حديثك، وحان سوقارني فإذا سديدات شيخو حولي هاي فإذا سديدات يا لقاقا ذنا يا حديثك، وحيت هاي أن نحسن الذبحة سيدو وحلوق ورعايو إن هقا جنو بأن نذبحها على الوجه المشروع بوليه، وإن نقور عنو سيدي شرعي وافق سنايد وشرعنا فرعي قور عنا وحاو شرطي دورة ريموت تنكوات قفك وح قور عايا، وإن أهل يهين وح قور عكرة ومسلم يهي شرطي وكوات واكاس. أما كتابي وقف معركتي نبي الله موسى رعصا أو تورات معركتي هايسته أما إنجيل هايسته وعدتك أهل الكتاب كل يهجر يهودي نصارى وهدي أيهين دادوا واحد قورع هذا يسبدلان أي نقضان كوان واحد قورع عينين مركا مقعاس أي وطان وحطر مايو هدي عداتو إناني واحد قورع عينين مقعاس كلي وحطر مايو قف كي مركا دي ويهي قف مشرك وان كتاب وابتر سنينين مبنانا وحقو قورعي سيدو كلا هدو يهي قف دين تي اسلام كبا حي يدانا مبنانا ان قوحي وقورعي لعنو سيدو درتي الشيخ من عثيمين وحولي يهي قفك تارك الصلاة وصلاة دي الهي فراها كقاضي مبنانا وحقو قورعو محايا لمسلمنا ماهن أهل كتابنا ماهن هدي وقف سؤال ويديه أو يرى محانة السناية والدليل واه إن قفك أهل كتابك وحقو قورعاه أي حلالته هاي جوابتو حيطيب الله شيخو ألا قول كيسي ويري وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم وحقي قورعان أهل كتابكو أدينك حلال أيو إذين يهي وحاد قور عذاننا يعنتدينونا يغا وحي أتهي حلال سببتو عنتد عادقة إيه بريس إيو مارك تيروتي إيو أحلمت مشرك إيو كتاب إيو كلمرها طعام كهدا لغا هدلايو ووحي ذبائح ذاها ووحي لقور عيوة ابن عباس وحي يرمرو آيدا فسيراي طعام كودا للشيغا يو محويا هاي واوحا يقور عام بولايا يعني بخاري با تعليق هانو الشيغا هاي يعني سند الآن ايو ابن عباس كالشيغا هاي ان طعام كلا قوضو واحا يقور عين سبتو انتدى كلا عادي ايد وح مشكلة مرا كتابنا واحا لقوضا قف اما يهود اما النصارى مالك شرطي كواد محون نقضي قفكو وينو أما مسلم يهي أما أهل كتاب ويه قفكو حقو رعاي وينو أما مسلم يهي أما أهل كتاب ويه شرطي قلب عاد نوام حي وإلا مهوران تهي إن لهلو سبيحي لقو رعاي أي حلال ونغضان وإن وحا وحلو قو رعاي يهي أي يهين وحي بنان تهين وحلو قو رعو maxaa soo koobaya arintaas waxa soo koobaya wax alla wixii dhiig daadiya oo dhiigii ka dhiga mid shubmaya ama qubanaya
ama waxaasi bir ha ahaadaan ha ka samaysnaadaan, ama qalin ha ka samaysnaadaan, ama dahab ha ka samaysnaadaan, ama dhagax ha ka samaysnaadaan, ama maaragtay geed ha ka samaysnaadaan. Geedka weliba kiisa warwareegsan baa qasab la yiraahdaa, oo sida maaragtay qasabka, qasab sukar wax la yiraahdo, maaqana daanu soomaali wax lagu yiraahdo, kan sokorta laga sameeyo. Marka macnaha geedka tii lasoo gooyo hadhow maaragtay warshadda la geliyo, waad aragteen xubin xubin buu leeyahay. Wixii geedkii xubin xubin lahoo dhan yaa qasab la yiraahdaa. Yacni sida tubu uu egyahay geedku, tubu uu egyahay maaragtay xirma xirma leh, markuu xoogaa socdaba wareeg buu leeyahay, markuu xoogaa socdaba wareeg buu leeyahay. Waxaasay carabtu qasab u yaqaanaan. Marka isaguna yacni gowraca waa ku fiican yahay qasabku, oo si gaar haddii loo gooyo wuxuu iska noqonaa midiyo kale u noqonaa, ama wax walbaba, wax walba oo dhiiggii daadinaya. Waxaas marka maxay ka samaysan yihiin la dhihi maayo, ilaa waxaa un la diidayaa sida uu sheegi doono ilkaha iyo cidida waxa la yiraahdo. Marka waxa la wixii dhiig daadiya wuxuu ka samaysan yahay laisweydiin maayo, waxaa laga soo reebayaa bas ilig iyo cidi. Marka qofkii dhagax af leh wax ku gowraca dhiiggiina uu daato, waxaas la qalay waa xalaal. Laakiin waxaa lasoo reebayaa buu leeyahy sheikhu, laba shay oo aanay bannaanayn afba ha lahaadaane in wax lagu gowraco. Labaad shay la diidan yahay waa maxay? Waa ilig ama ciddi. Rasuulka sal lay slam markuu ka hadlayay labadooda wuxuu yidhi waa sababeeyey oo sababta loo diidan yahay uu sheegay. Ama sinnu fa cadmun, yuu yidhi iligu waa laf buu yidhi. Marka laf oo dhan marka lama ogola waayo macnuhu. Wa ama dufru fa mud alxabasha, cididuna waa midida ay xabashadu isticmaasho. Xabashada in lagu daydana wax wanaagsan maaha, waa in layska ilaaliya. Meeshan uu yiri rasuulka sal lay slam ama sinnu fa cadmun, iligu waa laf. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka qaateen in dhammaan lafaha oo dhammi aanay bannaanayn in wax lagu gowraco, sababtoo ah cillada la sheegay yaa ka guda weyn wixii mucayanka ahaa oo cidida ahaa. Maxaa yeelay rasuulku sal lay slam haddii uu doonaayo inuu ku gaabsado ilkaha keliya wuxuu dhihi lahaa dee ilkuhu waa ilko, saasuu ku cilayn lahaa. Laakiin markuu yidhi iligu waa laf, cilladiiba waxay noqotay mid ka guda weyn wixii la sheegaayey. Sidaa darteed dhammaan lafuhu ma bannaana in wax lagu gowraco. Xikmaduna waa iska cadda, maxaa yeelay haddii laftu neef dhintay ay ka soo jeedo in wax lagu gowracaahi ma bannaana, sababtoo ah gowrucu waa taahirin, wixii inay taahir noqdaan baa la rabaa. Meydkuna iyo waxa dhintayna de waa najaas, waxa iska dhinto sidooda isaga dhintay oo gowrac la-aan dhintay, ama maaragtay wax in la gowracaba aysan bannaanayn ahaa oo wax loo cuno aan ahayn oo sidaa ku dhintay. Ilaa haddii la gowraco maaragtay waxaanay bannaanayn in la cuno, waxba u tari maayo mogta gowracaas. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii laftu marka ay wax dhintay ay ka socoto, de in wax lagu gowraco ma bannaana, ma ansaxayso, sababtoo ah qasadka laga leeyahay wax gowriciddu waa in wax la taahiriyo. Meytaduna ayadaaba iska najaase ah, waxaan meyta haddii la yidhaah waa najaas. Haddii laftu marka ay neef taahira ay ka timidna, sida neef ariyoho la gowracay oo kale laftiis,
iyadana sidoo kale ma bannaanayn wax lagu gowraco, sababtoo ah neefkaas haba la gowracee oo xalaalba ha ahaadee asal ahaantiisii, laakiin lafihiina looma ogolo, waa cuntadii jinniga. Jinnigaa hilib loo saaraa oo ku nool. Haddii marka laftii neefkaas arigaahe la gowracay, geelii loodii waxaas o dhan waa la mide, aada wax ku gowracdo laftii waad hallaysay, waad ku ciyaartay, oo jinnigii yaad laftii ka xumaysay. Cuntada ka heli lahaa oo dhiiggii najaasta ahaa yaad ku hallaysay laftii. Waxaa rasuulka sal lay slam ka sugnaaday inuu kula hadlay jinnigii u yimid ee soo ziyaartay, inuu yidhi lakum kullu cadmin dukira smu llahi calayhi tajiduunahu awfara maa yakuunu laxmaa. Xadiidkii imaam muslim uu wariyey wuxuu leeyahay rasuulka sal lay slam, adinku waxaad leedihiin laf kasta oo magici alle la sheegay markii neefkaa la gowracay, waxaad helaysaan marka laftaas iyadoo ugu hilib badan. Lafta haddii eberkaa iyada laga dhammaystay ee layska tuuray, allaa hilib u saaraaya marka jinniga. Sheekh ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay qof baa wuxuu dhihi karaa, oo anugu mararka qaarkood waxaan soo maraa lafa meel yaallo iska muuqda oo ifaaya oo wax hilibu aysan ka muuqan, yani siay cad yihiin buu ka wadaa moogta. Marka hilibuugama jeednee, maxay tahay hilibkan la sheegaayo? Jawaabtu marka maxay tahay? Jawaabtu waa fududahay, buu yidhi shiikhu. Marka ugu horreysa waxaan leenahay, waryaahe adigan su-aasha weydiinaya ma tahay qof alle iyo rasuul rumaysan? Wuxuu dhihi doonaa haa, waan rumaysan, wuu dhihi doonaa. Waxaan leenahay sidaasuu yidhi rasuulku sal lay slam. Hadalkii rasuulka sal lay slam ku hadlay waa sidaas, adigana waxaa waajib kugu ah inaad rumayso wixii rasuulku sal lay slam uu sheegay. Ilaa iimaankii waxaa asalka ah in rasuulka sal lay slam nebinimadiisa iyo in alla soo diray la rumeeyo. Wixii amara ee u nafaray iyo wuxuu naga reebana aan maaragtay ku raacno, wixii khabar uu noo sheegana aan rumayno. Marka waa inaad rumaysaa buu leeyahy waxaas rasuulku sal lay slam sheegay, ama indhahaada ku arag ama ha arkine. Taasi waa tan koowaad. Tan labaad, waxaan leenahay sideedaba jinnigu waa wax naga qarsoon annaga. Sidaa darteed rasuulku sal lay slam wuxuu ka sheegay ninkii aan salaadda subax dukan in shaytaan uu dhegta uga kaadiyey ama labadiisa dhegood uga kaadiyey. Riwaayada macnaha saasay ku soo aroortay, udunihi aw qaala fii udunayhi. Ibnu Qutayba wuxuu leeyahay carabtu waxay yidhaahdaan baala fii kadaa, waxaasuu ku kaadiyey idaa afsadahu, hadduu wax xun ka dhigo haleeyo. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin waxaan waa isticaaro ama waxaa la tilmaamayaa in qofkaasi uu yahay qof shaytaan u hoggaansamay oo shaytaan uu ka shaqaystay oo u maaragtay qadaadkiisa uu wax ku guntay oo uu sheekeynayo. Wuxuu leeyay habeen dheer baad haysataa, marka shaytaan baad dulleystay waay macnuhu uga kaadi, saas laga wada leeyihin. Qaarkoodna waxay leeyihin maya wixii inay kaadidu xaqiiqo tahay wax diidaaya ma laha, yaananba arkine. Marka maxalu shaahidku waa maxay? Waxaa laga soo reebayaa wixii dhiigga daadinaya la ogolaa laf kasta, laf lama ogola. Haddii aanu nimaado marka ciddidii, rasuulku sala allahu alayi wasalam wuxuu ku sababeeyey in ciddidu ay tahay waxa ay xabashadu u isticmaalaan inay wax ku qalaan, waa midyahoodii. Annagana waana laga reebay inaan cajamta isu ekaysiino. Marka xoogaa xabashadu carabiga markii uun islaamkii dhulkooda uu furtay, uunbaa carabigu gaaray moogiye,
أسأل كود على جنبي هاين هدي قف سؤال ويديو أو يراهدو هدي أن مديه هلنو وحوش هذا موجي يحكى له استعماله آن يجرين ما بنان تاي وح نو جورعه جواب تو حي تقول لي يا شيخو هاوي بنان تاي نو جورعه هدي وقف كي يراهدو وصياد اللي ذيهين العبرة بعموم العلة وحنا نفيرين عيو وحك سوقات كله وعلذي إني وحمار يقتي عام هاي تاي وعموم كيد أمغلو أما السن في عظم الملك يري دعلاه سوى عام والله فوضن بالا الشيخي مركي هلك حديث قال لها ينا عموم بات شكتين والله فوضن لو مدوا كلاك تراهدين يا رنتي كوما كوبيننا الكهي هل كنا وعالذي ندي وحي أي مثلا مدي عادي أيهين أو بير كسما يسان وكالة حباش هذا كريان لوي قان ولا استعمال كرام جوابتو حيتابو لا يا شيخو تعديدو ووح جيرك بن آدم كلا حريرة إن مركا عديدي مدين لغا ديكتو وحا كدلان آيا إنان لجارين وان لسكا قوينين تاسين ووح فطرة دي خلاف سن فطرة دي الله دادك وكو أبو راي إيوان أكسنايد يكسو هرجي دا سابتو قفكو هدو قرتو إن عديه سأي مدية ويهين أو وحكو قور عن دونو ديو هاي سنايا اسكجاري مايو سابتو إنو باهدا دعي كرتا مركساسي كوكا لدوانا دين لفتي لغهد لاي وصنقي ليروا لف إيوه عديدي تانينا مركو واديقيد او رسولك صلى الله عليه وسلم كدقا ايو إن عاجم تلاسو اكيسي ايو سيدو كلا عديا دا دير لياشو شرطيك سدحات اللو شرطيو نافك مارك تاي قوري عيسو انو صح نقضو واديقي دادين تيسي وصو ديقو كدادان ايا مركا وان يعني هالبولياش دي قومراي ادون تكو يالي هالكن كسو مغضي لجارو مركا لابدي حدودو واويناي دي قسي دي يالا جاراي مركا بغد جين محالك وذابو لنشيخو والابدي حدود اي اد كا ادون تكو ريكسنا مركا meeshan ay neeftu marto oo xalqiga la yiraahdo ama xulquumka la yiraahdo labadii xididada waa weynaa ee maartay dhiiga qaadayay wadnahana ku xirnaa kuwaas oo la gooyo yaa dhiig daadashadu ka timaada marka kuwa la gooyo dhiiggii si fiican buu daataa buu leeyahay sheekhu neefkiina dhaqsuu dhinta neefkii la gowracayana daxsuud inta marka shartigan ah in dhiigii la daadiyo waxa dalil u ah hadalkii rasuulku sallallahu alayhi wasallam yiri ma anhara dama wadhukira ismullahi alayhi fakul wixii dhiiga daadiya magaca allana lagu xuso cun ayuu yiri waxa marka sharti noqday in dhiigii la daadiyo بشرطي بقى مركة ومقصب بقى لبدي هالبولة مركة اللي قوية كدب إن مارك تاي لونتي لسي ودا قوية وماشي عنتدو ماري سي نأيضانا مارك تاي لسي جارو مركة إن لا يسكو دارو مركة حلقي جي إيو مريجي مريجي وماشي عنتدو ماري سي وعلى شو سي قد بنيس حلقي لو ماشي نفت مريسة إن وحيدنا لو ذا جرو ولو ذا مارت هالبوله لو قد درو وأفر تبع الأسلاك جويو ما شرطي با جواب توحي تهي إن أفر تلاك جويو شاكيكو مجر إن إيضو ونكسن تهي أو يطاهر نما بضان تهي أو قوري عنا يوسي في عن تهي لكن قفكو هدوكو قابسادو labadii xididada waa weynaa
oo maaragtay soo muuqda inuu jaro sida saxda ah waxay tahay in neefkii la gowracayo uu xalaal noqonaayo. Laakiin haddii uu ku gaabsado xulquunkii mariigii, meeshii cuntadii maraysay iyo meeshii maaragtay laga neefsanayay, hadduu ku gaabsado waa xaaraan buu leeyahay. Intuu gadaal ka soo jaro wuxuu ka tegayaa wadajeynkii, yani halbowlayaashii waaweynaayo dhiigga siday yuu ka tegayaa. Taasi marka xalaal saas ku noqon maayo neefkii. Marka rasuulku sal slam wuxuu dadkii ka reebay shariitatu shaytaan, wax la yidhaahdo xadiidka abu daawuud uu wariyey, waa neef la gowracaayo oo aan halbowlayaashii la goynaynin. su-aal kaluu isweydiiyey shiikhu wuxuu leeyahay, ma sharti baa in dhuuntii la jaro oo meesha kale barkaa laga jaro ama hoostii laga jaro ama kor laga jaro? jawaabtu waxay tahay maya, sharti maaha. Waxaa muhima in uun dhuuntii la jaro ama kor ha laga jaro, meesha madaxa xigta ama hoos ha laga jaro oo rubadda maaragtay xigta ama meesha dhexe ha laga jaro, waa kulli waa isku baab. Wadajeynkiiba haddii la gooyey waa kifaayi uu leeyahay, haddii lagu sii daro xulquumkii iyo maaragtay mariigina way sii fiican tahay, waa kii yiri. Shartiga afaraad marka muxuu yahay ee gowraca shartiga u ah? Waa in magacii alle la xusaa marka wax la gowracayo. Maxaana daliil u ah hadalkii rasuulka sal allahu alayhi wasalama oo hadda aan soo akhrinaynay, maa anhara addama wa dukira ismu llahi calayhi fakul, wixii dhiigga shuba ee dhiigga daadiya magaca allana lagu xuso cun, buu yiri rasuulka sal allahu alayhi wasalama. Maadaama dhiiggii daadintiisu ay sharti tahay, magacaabiddii allana iyaduna waa sharti. Alla waaba uu sii adkeeyaba in magacii alle lagu xuso neefka la gowracayo. oo alla wuxuu yidhi suuratul ancaam, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wa innahu la fisqun, ha cuninina waxaan magacii alle lagu xusin, waxaasi waa taacadii alloo laga baxay. marka haddii qof uu wax gowraco oo magaca allana uusan ku xusin, neefkaasi neef xaaraana buu noqdaa. haddii uu halmaamuu leeyahay inuu magaca alle ku xuso, waa xaaraan buu leeyahay, sababtoo ah wuxuu haddayba sharti noqdaan, shartigii ku dhici maayo halmaan la halmaamay. waxaana ku tusinayaa taas haddii qof uu dukado isagoo aan weese qabin, uu iska halmaamay inuu weyse qabu isu malaynayo, moogta kadib bay u caddaatay inaan weyse qabin, salaadiisii ansixi mayso. marka wuu halmaansanaa ee hala isaga cudur daaro la dhihi maayo, meesha de weysadii maba jirta, weysadiiyaa maqan. allana wuxuu yidhi, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh, waxaa ka cunina wixii aan magaca alle maaragtay lagu magacaabin. marka qofkii gowracay iyo lagama hadlin, hadda waxaa laga hadlay magacaabidda alle la magacaabayo. haddii qof marka su-aal weydiiyo u yidhaahdo, garannay in magaca alle in lagu xuso neefka marka la gowracayo ay shardi tahay, hadduu qofku halmaamana oo halmaan uga tago ama kas uga tago, neefkii uu xaaraan noqonaayo. laakiin sawtii alla yidhi, rabbanaa laa tu-aakhidnaa in nasiina waktaana, ducadaasay akhrisanayeen dadkii maaragtay muminiinta ahaa. allana wuxuu yidhi, qad facaltu, ducadaas waa idinka ajiibay. waa xadiidkii maaragtay muslim uu wariyey. marka wixii la halmaamana loo qaban maayo ama aan ku qaldannay, saasay qaacidadu ahayd. jawaabtu marka waxay noqonaysaa, annagu waxba u raacan mayno qofkii neefka gowracay ee halmaamay magaca alle inuu ku sheego, oo waxaan leenahay ma uusan dambaabin, waa dambowda dhihi mayno. laakiin qofkii wax cunaayey yaa noo soo haray, haddii uu yimaado isagoo rabaa neefkaas inuu wax ka cuno,
magacaala laga ilaaway oo uuna weydiiyo magacaala ma aragtay ma lagu xusay ma samaya annaguna aan garanayn inaan lagu xusin waxaa la leeyahay magacaala laguma xusin haddaba marka waa inuusan cunin marka laakiin haddayba dhacdo ka soo qaad inuu neefkii magacaala laga ilaabo uu cunay isagoo halmaansan ama jaahila iyadana waa dambowda dhihi mayno marka looma qabanin marka suuma jeedid halmaankii iyo qaldamaadii uu qaldamay toona haddii qof marka su-aal uu weydiiyo uu yidhaahdo haddii aad tidhaahdaan neef geela oo kun riyaal jooga ama kun dollar jooga ama kun gini jooga ama maaragtay milyan iyo laba milyan iyo saddex milyan oo shilin jooga haddaad tidhaahdaan xaaraan buu noqonayaa markuu halmaamay qofkii inuu magacaala ku xuso taa waxaa ka dhalanaysaa in dadkii xoolahoodii ay ku dayacmaan meeshaas oo khasaaro badanu ka dhacdo ilaa neefkan lacag badanu joogaay jawaabtu waxay tahay annagu lacag ma aanan luminin oo ma aanan dayicin wixii looga tegay amarkii alle dartiis ka tegiddaa laga tegay noqon mayso dayacaad ee waxay noqonaysaa adeecid alle la adeecay oo annagu sultaan alle adeecayno hadda oo aan zake bixinayno zakadaasuna waa rubulcushri xoolaheenni intaasoo bilyan duu qofku haysto xoolihiisi rubulcushri waa looga baahan yahay markii toban loo qaybiyo yaa haddana afar loo sii qaybinaa markaasuu qayb bixinaya rubac buu bixinaya yani xoolihii say doonaan hau badnaadaane afartan baa u qaybinaysaa markaas wixii soo baxaa bixinaysaa sheikhu wuxuu leeyahay haddii qofku u haysto afartan milyan zakadiisu waa hal milyan buu leeyahay ila lacagta saasaa loo qaybiyaa oo rubulcushriga saasuu noqonaya marka maadaama aan iska dhaafnay neefkan la gowracay ee magaca alle aan lagu magacaabin markii la gowracayay annagoo de xoolahaas ma aanan dayicin laakiinse meeshii loogu tala galay yaan marsiinay buu leeyahay ilaa nalama ogola inaan cunnee sheikhu wuxuu leeyahay teeda labaad qofkii haddii uu dabiixadaa waayo oo loo diido inuu cuno maadaama magacaala aan lagu xusin dee mar dambe ma halmaami doono yacni edeb buu qanayaa waxaa dhici kartaba inuu waswaaslow noqdo uu maarata magacaale sheegidiisa u badiyaba uu ku dadaalo iska hubintu iska hubinayay inuu magaca alle ku xusay sheikhu wuxuu leeyahay sidaa darteed dadka qaarkood yaa muran ka keenay gacantii qofkii tuugga ahaa oo la goynayay waxay yidhaahdeen haddii aan gacanta ka goyno dee shacabka barkiis wuxuu noqonayaa yani bulshadii barkeed waxay noqonaysaa wax gacmo go-an marka waxaan leenahay dee hadda waxaad adigu iska qirtay in shacabkaada barkiis uu wada tuugaya laakiin waxaan ku leenahay buu yidhi haddii hal mid gacanta laga gooyo kumanaan baa ka joogsanaya inay waxxadaan ilaa gacan goynti moogta wax asturan oo qarsoon maaha moogta laakiin dii qofka dhowr bilood la xiro ama maaragtay sanad iyo laba sana la xiro oo hadhow suuqiisaa uu maro wax mushkilo weyn ma dareemayo moogta marka sharciga alle wax ka wanaagsan ma leh qofkii marka halmaamay magaca alle inuu ku xuso neefkii uu gowracayay waxaan leenahay neefkii magacaas aad ka ilowday magaca alle aad ka ilowday waa xaaraan haddii saas lagu yidhaahdo dee mustaqbalka ma iloobi doono annaguna qur-aankii baan ku dhaqmaynaa walaa ta'kuluu mimaa lam yudkar ismu llahi calayh waxaa ka cunina wixii aan magaca alle lagu sheegin meeshii aan nidhi labadii halboowle ee waaweynaa ee dhunta ku yaalay waa in la gooyo shardigii noocaas ahaa
waxaa laga soo reebanaa, waxaa laga soo reebayaa neefkii la awoodi waayo, maba soo qaban kartidba, maxaad gowracdaa? Muxuu marka xalaal ku noqonayaa meel kasta oo aad maarata wax uga muddo? Yani neefki geela baa naga fakaday, waa qaban kari weyne, markaasaan xabad ku dhufannay, xabaddii calooshii uga dhacday, wadnay kala jartay, wuu dhintay, xalaal buu noqonayaa uu leeyahay. Sababto wuxuu noqday waxaan la soo qaban karin. Xadiid gaara ku soo aroray arrintaas, wixii noocaasoo kala sameeyo soo qaban weysaan sidaa ku sameeyo rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Waxaa lagu geno, waxbaa lagu genayaa, wixii baa ku dhacaaya, meelun buu marka ka jeexmayaa oo dhiig ka imaanaya. Sidoo kale neefki matalan ceel buu ku dhacay, ceelkii afkiisa waa yaryaa moogtahay, lama soo bixin karo. Yani intaan u degano maaragtay ma awoodno inaan soo gowracno. Marka falaar baan ku dhufannay af leh, ama xabad baan ku dhufannay, meel kastoo markay uga dhacdo jirkii ka mid a geelaas ama neefkaas oo sidaa uu ku dhinto, xalaal buu noqonayaa. Su-aal baa meeshan taalu leeyahay sheikhu, ninkii yahuudiga ahaa ama nasraaniga ahaa ee wax gowracayay, inuu isaguna maaragtay bismillaahi yidhaahdo ma waajib bay tahay? Culimada qaarkood, culimada hore iyo culimada dambeba qaarkood waxay ku tageen in gowraca kitaabiga ninka yahuudiga ama nasraaniga gowriciisu aan loo shartin waxa qofka muslimka loo shartiyo, oo wixii ninkan ahlu kitaabka ah uu cunto u yaqaano waa xalaal bay leeyihiin. Sidaa darteed, haddii ninkii kitaabiga ahaa aanu wax gowracaynin oo dhiigga aanu daadinaynin, ee uu maaragtay neefkii ceejinayo magaca allan uusan sheegaynin, oo maaragtay magacii nebi ciisoo kale sheegaayo, waa bannaantay leeyihiin. Laakiin qowlkaasi qowl saxa maahan, waa qowl taag daran oo daciifa, shakina kuma jiro. Sababtoo ah cumuumkii alla qowlkiisii, walaa taakuluu mimaa lam yudkar ismu llaahi calayh, wax ka cuninina wixii aan magacale lagu sheegin. Qofkii muslimka ahaa iyo kii ahlu kitaabka ahaa way soo wada gelayaan, midka baxaya ma jiro. Sidoo kale xadiidkii rasuulka sal slam uu yiri, wixii dhiigga daadiya magaca allana lagu xusay cun markii la yiri. Waa xadiidki bukhaari iyo muslim ay wariyeen, muslimkii iyo kitaabiguba way soo wada gelayaan. Qofkii muslimka ahaa haddii uusan neefkii dhiigga ka daadinin, wixii uu gowracay xalaal noqon maayaan. Kii marka ahlu kitaabka ahaa yaa kasii owlaysan, saaba kasii fog. Waa marka aan qiyaasta fiirino, masalada marka ijmaac kuma jiro, laakiin shaki kuma jiro in qowlka raajixa uu yahay in loo shartinaayo kii kitaabiga ahaa oo yahuudiga ama nasraaniga ahaa wixii loo shartinaayay qofkii muslimka ahaa xagga gowraca. Laakiin haddii qof ahlu kitaab oo yahuud ama nasaara uu wax gowraco, ma weydiinaynaa buu leeyahay sheikhu, war magaca allama ku xusta mase maya? Wuxuu leeyahay maya, weydiin mayno, ma weydiinaynaa see wax u gowracday? Ma koranta maaragtay ku dishay mase caadi baad u gowracday? Weydiin maynuu leeyahay. Sababta taasi xoogaa waxay nagu noqonaysaa quluw iyo talaxtag bay nagu noqonaysaa. Waxaana ku tusinayaa taas inaan waxba loo baahnay in la weydiiyo, in qola ay rasuulka sal slam ku yiraahdeen xadiidka caaisho, dad baa hilib noo keena annagu ma ogin magaca alle inay ku xuseen iyo in kale markay gowracayeen. Dadkaasina marka waxay ahaayeen dad maaragtay gaalnimo ku dhow oo mar dhow soo islaamay, shuruudda islaamkana aan maaragtay si fiican u garanayn. Markaasaa rasuulku sal slam wuxuu yidhi, samu llaaha calayhi wakuluuh, war adunku magaca alle ku xusoo iska cuna. Taasi marka waxay noo sheegaysaa in qofkii aanay munaasab u ahayn inuu dadkii kale waxay sameynayeen baarbaaro. Adiga waxaad samaynayso unbaa mukallaf aad ku tahay. Marka waxaa la yidhi adinku alla ku magacaaba cunana. Marka alla mahadis sheikh wuxuu leeyahay, na laguma kallifin. Oo haddii taa na lagu kallifi lahaa, waxay noqon lahayd marka wax maaragtay neef la gowraca la keeno, oo xataa qof muslima uu soo gowracay, waxaan dhihi lahayn waryaahe magacii ma xustay mase maada xusin.
halbowlayaashi si fiican muu jartay masamaya. Horta sidaada qof dukada ma tahay mise ma ahan? Horta sidaada qof dukada ma tahay mise ma ahid? Xoolahan aad soo gowracdana siinayso waxaad adigu leedahay ma yihiin mise meelkaad ka keentay? Waa soo xadda soo dhacday. Hadduu yiraa suuqan kasoo iibsaday, ma waxaan leenahay oo kaalay kii aad ka iibsatay laftiisu xoolaha ma laha isagu, mase waa dhici waxaa dhici karta dani un soo xaday baa dhici karta. Haddii marka aan hubsanno kii iibinayay inaanu maaragtay qof waxada ahayn, waxaan leenahay haddana miya kii neefka marka horeba keenay xaguu ka keenay? Qof kaluu ka keenay, qofkaasi ma soo xada mase maya? Waxaas marka waxay noqonaysaa waxaan dhammaanay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu nagu galladaystay inaanu qofkii inaan qofki la weydiinaynin wixii dadkii kale ay sameeyeen, adiga xowshaas laguma dirin. Mana na saarno waajib naguma aha, mana noo furnaba inaan weydiino waxaas ay iyagu maaragtay hilibkaas ay keeneen seeed u gowracdaan inaan dhahno annaga noo furnu leeyah. Magaca alla ma ku magacoodeen masamaya? Ma noo furna buu leeyah rasuulkuna sal allah slam. Neef ariya oo ay u soo hadiyadaysay naag yahuudiya, rasuulka sal slam haweenay baa maaragtay neef ariya usoo hadiyeysay, mana uusan weydiinin seed u soo gowracday. Magaca alla ma ku xustay mase kumaada xusinna ma weydiin? Su-aal baa la isweydiiyaa. Ma sharti baa in neefkii loo jeediyo qiblada marka la gowracayo? Jawaabtu waxay tahay sharti ma aha in qiblada loo jeediyo, bal wuxuu leeshiyo khusunana ma aha. Culamada qaarkood ha sheegaan hadday rabaan, waa in daliil loo hayaa. Sababtoo ah sida ka muuqata wuxuu samayn jiray rasuulka sal allah slam waa inaanu qiblada waxba u jeedin jirin. Oo rasuulka sal allah slam markii uu Mina joogay oo uu xajiyey 63 neef oo geela yuu gacantiisa ku gowracay rasuulku sal allah slam, lamana sheegin inuu qiblada u jeediyey. Sidoo kale udxiyadii maalinkii ciidda ahaa oo ciid weynta ahayd la gowracayay waa u gowracay rasuulka sal allah slam, meeshii lagu dukaday ciidda agteeda ku gowracay, lamana soo guurin inuu qiblada u jeediyey. Laakiin waxaa dhici karta inay soo gasho yacnii cumuumkii cibaado kasta inay munaasab tahay in loola jeesto xaggii qiblada, halkaasi ay soo geli kartaa cumuumkaas. Wabillahi tawfiiq.